ay ku soo duuleen dad doonaya inay dadka masakiinta dhaqaale ka sameeyaan oo ay qaxiyaan oo gawaarida ka kareystaan oo saldhigyada oo dhan iyo kontrolada waxa ay la gaadiid ka badan 200 waana wadayna iyada ayaan babadoog magaalada saara saaka waxaanu ku talaabsanay kadib markaanu ogaanay in dadkii la barakicinayo maatadii maartay la cabsi gelinayo ay ku soo duuleen dad doonaya inay dadka masakiinta dhaqaale ka sameeyaan oo ay qaxiyaan oo gawaarida ka kareystaan runtii waxaanu go'aansanay sida nagu amartayba inaanu joojino dhammaan gaadiidka baxaya iyo kasoo gelayaba waana dhaqan galay sida aad aragtid oo saldhigyada oo dhan iyo kontrolada waxa yaala gaadiid ka badan 200 waana wadayna waxaana weliba aanu sheegaynaa inaan ilaa amar dambe halkaa ku xidhnaan doonaan dhammaan mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee saldhigyada ka howlgala iyo taliyayaashooda waxaan leenahay gaadiidka wax dhaqaaqi karaa ma jiro fura la siin karaa ma jiro gaari la fasixi karaa without permission ma jiro arrinta amar baanu ka bixinay waynu fulaa waxa la wixii noocooda oo doonaya dadka inay daabulaana waa in la soo qabtaa iyadoo la dhaqan gelinaya awaamirta amni ay magaalada lagu dejinayo duulaan baa lagu soo qaaday waxaa magaalada yimi boqolaal bas iyo gaadiid oo aan magaalada ka shaqayn jirin oo dadkii ceer gaabaan la buubayo dhaqaale laga sameynaya loo soo diray digniinka oo dambaysa tallaabada gaadiidka lagu xirxiray ta ku xigta waxaanu tallaabo kaga qaadaynaa nimanka kaariyaasha ah ee guryaha garaacaya ee dadka barakicinaya ee shilin xaaraana ka samaynaya iyagana tallaabada ku xigta hadda waa u digaya magacyadoodaanu haynaa liiskoodaanu haynaa waxaanu leenahay gaari dambe iyo guri dambe oo gaari hortaagaya kaarigoodaanu qabsanaynaa baaraynaa kaariyaasha nimanka kaariyaasha ah ee dadka guuraya karaynaya waa tallaabada taa noogu xigta tallaabada saddexaad iyo digniinta kalaanu diraynaa waxay tahay shirkadaha transportationka ama socdaalka ee dadka gura ee gobollada u kala goosha muddada ilaa amar dambe oo guddiga nabadgelyo xayiraadaa qaado oo magaalada xasisho iyagana socodkooda waanu joojinay waxay la mid yihiin kuwa la xidhay oo kale ha ku haystaan xeryahooda iyo guryahooda ha ku haystaan gawaarida dad la qaadaya ma jiro cid safri karta ma jirto haba yaraatee ogeysiiskaasi waxaanu jecelnahay saxaafaddu inay meel walba gaarsiiso oo aada loo faafiyo dadka helulxalli walcaqdiga ah ee guurtida ah ee waxyaqaanka ah salaadiinta iyo cuqaasha aqoonyahanka waxaanu leenahay arrinta ha laga qayb qaato kii dadka barakicinayana lasoo qabto waa dembiile dadkana ha la nageeyo dadka maatada ah waxa loo sheegay beenta ah amni ma jiro maxaan ku dhahdaa lama heshiin waxaa la shubaya waa been iskuulladii baa la furay wax waliba sidoodii bay u shaqaynayaan saldhigyadii baa idiin shaqaynaya amnigiina dowladda damaanad qaaday ciidamada boliiska idiin diyaara waxaanu leenahay dadku ha isdejiyaan cidna cid kama caruur jecla labaatan baa ii jooga aniga maalintay qaxaan qaxa ninka u dambeeya oo argaaba joogaya waa aniga waxaan leenahay meel aanan anagu ka qaxin oo aydan naga naf jeclayn oo aydan naga amni jeclayn dadka maatada ayaan laga qaxinin dadka maatada waxaa la isdejiyaa waa probaganda waxa laydiin sheegayaa amni daqan ma jirto dad islaynaya ma jirto dad waxaan kaloo boorinaya oo amaanaya dhallinyarada gruubada ah ee dumar leh rag leh iyagoo betelaya bulsho weynta ceergaabo baaqyada nabadeed soo jeedinaya oo faafinaya waxaan xambaaraynaynaa dadka sida qabyaaladaysan media uga hadlaya oo dadka beelaynaya oo dadka maaragtay dagaalka ku guubaaminaya dembi weeyaan laiskula xisaabtami doono hadduu saxufiga yahay iyo hadduu kan codka duubayaba yahay wixii mas-uuliyad daraa cidiinaba qaadan doonta digniintaas waa kaba dambays hadhow hebel maxaa lagu qabtay iyo wariyaa la xidhay iyo nin dhallinyaraaba halka laga qabtay iyo waxaasima iman doonto sharcigu dadku waa u siman yahay ninkii dembi wax dadka dembi ku ah dhexdooda oo sharaftooda iyo cirdigooda iyo nabadgelyadooda shilidi ku ah ku hadla ama duuba waa dembiile tallaabaanuna ka qaadanaa aada baad u mahadsantihin saxaafadda inta wanaagsan ee sida fiican noola shaqaysa ee warka nabadgelyo tabisa oo u mahadnaqaynaa intaa.
بشار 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 شركة إسجارسين تسمتل وسكر ديسي أديك كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هدبا مع عميلكو شبا نص دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لسعوتو تضباطن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي كو شبا هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقولي أفرتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي سيدو كلا مع عميلكو شبا لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقول إيو سديتن دقيقو إيو بقول فرين قرالي كو شبا شن دولار أو هل سد سدح يتبن جي بي إيه بر أو أي لسعته لح بقوله دقيقة إلا هو بقوله فرين قرال هذا سيدو كلا مع عميل كشبه تبن دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعته كون إلا هو بقوله دقيقة إيه سدح بقول فرين قرال كشبه لباتن دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعته لبكون إيه أفر بقول أو دقيقة إيه سدح بقول إس إم إس سيدو كلا مع عميل كشبه كونتن دولار أو هل بقول يا كونتن جي بي أو أي لسعته لح كون أو دقيقة إيه سدح بقول إس إم إس أذيع كافية بلاس واحد وشبان كرتا إي دهب حديك حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديك لبا بقول أفر جيس ريسيلر حديك سدح بقول أفر جيس شركة ده إسجارسين تسامتين أو أتكيه لكرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو